tani markii magaalada Hargeysa lagu soo dhaweeyay wafdi ka socda oromada isla markaasna ay soo dhaweeyeen salaadeynta magaalada Hargeysa gaar ahaan beesha Barjacelo ay waxa soo baxay dhalinyarada baraha bulshada isticmaalo ay ka soo jeeda beeshaasi inay shaki weyn ay geliyeen dhalashadooda door adag ayaa ka dhalatay isla han beesha Rasiya saaxiibka ay ka soo jeedaan mar waxa ay sheegeen inay ka soo jeedaan Quraysh oo ka dhashay suubanaheena naxariisina nabadgelyada furkiisa ahaatee marna waxa ay sheegeen inay ka soo jeedaan ir Soomaale qaarkood ayaa waxa ay sheegay reer banu Israa'iil inay ka soo jeedeen haddaba dad xooggan baa ka dhalatay balse waxay la daawataa mid ka mid ah gabdhaha baraha bulshada isticmaalo isla markaasna ku sugan magaalada Hargeysa oo ka hadlayso hadalhaynta baraha bulshada ka dhalatay iyo weliba wafdiga iyo asal ahaan in iyagu ay yihiin dad orma ah wariyaalaheen anu halkii aan ku yaabay ayaan fadhiya horta ilaasha waxaan caqliga galay weyn ma maandin adeer daaroodo intaa dinis leedii saaqda dagaalaba walaalaha mid fayoobo nagu jirin ba anu maanta habeen soo dhashay ayaan ogaaday mid fayoobo nagu ma jiro ta kale waxaan weydiiyaa nagu soo fasaxay anaga abaa gadhooga la sheegay nagu soo fasaxay wax caqliga galay nagu la hadla ma fahantin ya adeer ma anaga doonis hayaa siyaasadda soo hoos gelisaan waxaan ka baqanayaa saaqow inaan noqotaan wadada Soomaali looga soo dhici doono ee weligeed xirmi doonin adeer anigu abaa gudhooyo waxaan ku leeyahay anigu garan maayo abaa gudhooyo gudhoo wax lagu dhaadaa abaa gudhooyo waxaan ku leeyahay adeer anaga hiil waxa noogu filan ehelna noogu filan dirnimana noogu filan irsamaalanimana noogu filan sodon jeer baanu isbedelay 2023 gaasoo kaliya oo dhaqda adeer daaroodna weligeed baanu geela kala qaadi jirnay hablahana kala guursan jirnay ma fahanteen bal intaasi aan kaga soo laabano gabadhaasi ka hadlaysay arrimo xasaasiya oo ku saabsan isirka sidii sababkii soomaalida u soo noqono iyo diinteena intaba isirku waa lama taabtaan irdigu qof waa in loo ilaaliyo mana haboono qofka irdigiisa in wax laga sheego balse Rashid Isxaaq tani markii dagaalka uu bilowday ay la galeen harti ilaa iyo shan jeer waad way isbedbedeleen oo mar bayba mataan ayay galayeen taasina waxaa la dhihi karaa siyaasaddu markii ay tahay iyo isirka way kala duwan tahay siyaasaddu isbahaysi qof uu raadsan karaa isagoon qabiilkiisa ku raadinayn laakiin ma ahan isirkaaga intaad ka baxdo inaad isir kale aad samaysato taasi de waxay ku tusinaysaa marka in aad ku xadgudubtay isirkii aad ka soo jeedtay dhalinyarada iyagana ka soo kala jeeda beeraha ee Habarjaro iyo beesha iyada garxadis dood adag ba dhex taagneed oo baraha bulshada tan iyo markii ninkii ahaa Saleyman Maxamuud Aadan dakhri u yaqaana Saleyman Gaal uu sheegay in doorasho xilligan aan la qaban karin oo uu jeeday in xilligan hadda la taagan yahay waddanka uu ku jiro dagaal waa sida shalay uu ka sheekeynayay kaahin oo uu lahaa dalku dagaal buu ku jiraa degmooyin iyo dhul badan oo laga qaban lahaa doorashada ayaa laga qaban karin maanta saa daraadeed ninka ku fikirayo in doorasho inuu qabto waa qof ammaankiisa aan joogin taa waxay keentay markii dhalinyarada ku sugnaa jeedaha hore ee ka soo kala jeeday beeraha garxadis iyo samaroon inay soo faruujiyeen kulley waxaa dhegeysteen oo isoo gudbinay muuqaal qaar oo ka hadlayay dhalinyaradii ciidanka ahaa oo iskaga qureelay difaacyadii kaga jireen og qaarkood aynaba ay joogaan qaarna ay soo gaareen mabruco iyo meel kale oo la mida dood adag baa arrinta ayada mataqanaya ka taagan oo maxaa yeelay dee waxay dadku isleeyihiin ciidankii 30 sano la carbinayay la tababarayay la hagaajinayay ee kharashka arti ku baxay dee sidan fudud kuwa burburi karaye hakrasho ayaa jirta hakrasho ayaa jirta dee hakrasho inay jirtana nin kasta mataqana waa dareemi karaa wuxuu ku dareemayaa meeshan waa maamul Soomaaliland oo ay samaystay beesha dhexe beesha dhexe markii waxay ku heshiiyeen inay ay mataqaanaa madaxweynaha wareeg inuu noqdo oo mar balin mataqaanaa uu qabto laakiin markii saacada lagu heshiiyey yaa intii gooni loo baxay baa jeegaan la samaystay jeegaantaas marka inay iyaga bas isku wareejiyaan intii kalena daaqada laga saaro ayaa daaqada laga saaraya meesha xisaab arab garxadis waxaana way baxayaan yaa soo haraya marka keliya waxaa soo harayo Habarjaro iyo nimankii hamataan sawir awal
كان لو موقف هدي دقال كان رالي لقوة جوه ده حين او رالي اللي جاي حي او مو صبيحي سيده اي مركز اصلي كان مركز اي فقره اي كشغال اي صحيت هاي سببتها لوغو باهدي من ليشي بيلاد محيط هاي وسؤال شي سويدي نمو سببتو لوغو باهدي ان لقبحو ارضي ينصبكي او متغل ورمو ونقنا هاي وحيط هاي لوغو محيط هاي سببتها كينيسو ان ارسا مارا وشيكتو شلينا مقالة هرقيسة dadkii irsa ma hada aad ku sheegayso aad ka raafaysay maxay tahay waxaan fahmi karaa marka waa su'aalaha suudinta mudan ee dul hoganaya ee maamulka Soomaaliya inta badan waxa soo baxay xogo sheegayo ama tibaaxaya in la doonayo ama musabbihi uu lacag fara badan ku soo qaatay inuu buuriyo Soomaaliya uu ugu talagalay waan artaa wadada hadda uu saaray oo ah in garxadis uu kala ayrinayo ولكن هذا هو المكان الذي يمكن ان يكون هناك من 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 يمكن waxay leedahay qaab fara badan oo loo wajaho qofka markii uu doonayo inuu sameysto in ma doorashada aan la qabanin oo muddo uu sii joogo waa in og yahay hadii uu dhawaan tartamay in dhacay uu og yahay saa darad markuu waa inuu muddo inuu helo muddada ay soo gali karaan marka hadda nimankan iyaga waxay leedahay su'aalaha ka gowray musabbihi marka sharci soo dadka uu sheekeynayo jiirka cusbaa ayadoo marka Soomaaliland stamp ay haysto ku koray oo ma dhihi karo Soomaaliyeed ma noqonayna لكن بحوصة ما ينكرا إنو أورو جوي أرادات إنو أورو كدب ودلو وريغي ومامور كي كدب مامور دعي سالة بسو سا إذا مطانا سمروين لغو بيرو تاسا لا سمع ينكرا وانا قدادة السحة دعا إذا هذا مطانا مصبيحي يا كاهن يا سليبان محمود آدم إيكو تابيه يوي محالا وشي كان مكا بك يارا بكا وحالا وشي كان يا والي سايستا حدا بلبانتي وحالا وشي كان هوار تشعرو hadda olaad waxa la abuurayaa oo baraha bulshada xog oo socota dana in habar jacayl igir xasil isku horkeeyo listaafsiyo marka istaaftaan kadib waa la xulooyay waxa soo xoonaysa marka inta uu baahay isaga intaas kaliya weeye olaada sokeeye ee uu ka dhex abuurayo beeri isaga mataan ka soo jeeday kadibna kor uga baxay isaga waay asaw u tagilaa ayaa musabbi xijiida hore waay arurti isu u tagilaa ayaa jiida hore ma tagi karaan laakiin maalin kasta ويلا يجرب بالا كيرا ما تعلو قنايا وأجي قرشة كده بيو كرمه سمعنا عيدا بينه عدد بينه أوي ما كيني ما خبرنا ما كينا محس أو كيني تدنت وكل يلا كوي هذا الأيام تهارش على الحكومة بحيل عمل وذي شيء كيني ما كنت قاعد أنا كمان أنا وصلت هبقول بقى كمان لكن إس سي جروب ده ما كي بيجي هلا لكن أنا ما هي سنة جروب جواري ما هي سنة كاش شامو أنا في كل نقطة فيس ما هي سنة وحما هي سنة وأنا وأنا وطلعت عيا عدوي مركب وحما هي يعني. taan ka kusineysa in meeshan qorshe weyn inuu jiro guud ahaan waxaan kula daarnay marka reer Soomaaliyeed ilma adeerayaal dadka walaalada Soomaaliyeed way jecel yihiin xaqiiqatan way idin rabaan kaale hoggaamiye hoggaamiye noqon oo shabaab ka ibraayir ah wadaara joojiye goor goosta joojiye isri aad ka baxdeen maanta aad oramo u gasheen iyo xamaara iyo tikreen ka soo noqdo oo dadkiina walaalada ku soo noqdo oo kaale muqdisho imaado mataan madaxweyne ka noqdo oo wasaaraha ka noqda oo idinka hoggaamiye dhiigan daadanaya cidda ugu jirta tan mar maalinka soo hoya gablanta hoya dhimata waa rafad ba taagan qub iyo qac laga ma bixi kara taagan mar walba waa in la helaa jawi xasilooni madaxweynaha Soomaaliya maanta ku ka hadlayay shalay ku ka hadlayay in uu lahaa waxa samaynaynaa in horta daaqa la joojiyo maxabiisa la isugu yarsado jawina dad ma tahay la abuuro laakiin wadadii lama hayaba wadadii jawina dad waa uur lahaa lama hayo nin macandiga meesha ay madkana haysta mana rabo in la wada heshiiyo hadda waxaa socday heshiis ay xabar jeeda iyo madkana dhex mari doono ee ulbahanta oo dhanka deegaanka in lagu hadlo doonayo suuqo qabsoomi ma qabsoomi ka waa istaraadeen tan meesha xabar jeeda ku sugan mahargeysa iyo burca ku sugan waxa ka dhaxlay muusa ka dhaxlay suurtagal ma qad ma waa asa dantu u leeyahay ama lacag uu soo qaatay suuqo fulin lahaa wadadii dhahay adiga marka waxa way waxa tahay jaranjarta lama rabo fuul lahaba isma garanays laakiin marka subax dalka wadawaan ka taa waaqac taagan
يعني بعد هذا المشي كبير لاطي يمشي يكون بيشوانس والآخر دونا إن شاء الله رينا فرا بدن وخاف قصر بتشري هذه ما تغنى هات هيدا والله إن شاء الله كم بوصل بين دونا وغاشر قريب سبتين لو ده